boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya gorgor gaar ahaan ururka lixaad ee guutada 18aad ayaa muddooyinkii dambe lagu soo xoojiyay howlgallada argagixisada looga sifeynaya deegaanada Galmudug kuwaasoo fariisinkoodu yahay duleedka dhuusamareeb oo loogu geeyay xoolo nool kuwaasoo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka xoolahaasi oo ay ku deeqeen madaxda sare ee Galmudug oo ugu horeeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qorqor deeqdan oo taliska gorgor ee dhuusamareeb ku sugan uu ku wareejiyay gudoomiyaha caasimadda macalin Cabdiraxmaan Geedi Qorow ayaa sheegay sida ay shacabka iyo dowladda Galmudug uga go'an tahay si wadista iyo dabargoynta argagixisada gudaha iyo calooshooda u shaqaystayaasha garabka u ah dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed waxaan kaloo idinkugu imid salaan aan ka wado madaxweynaha Galmudug iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo shacabka reer Galmudug gaar ahaan kuwa degan caasimadda waxaan rabaa maadaama aad tihiin ciidan cusub oo aad timaadeen waqti dhow halkan waxaan idinkugu imid anigoo intaas aan soo sheegay ka wakiil ah horta inaan idinku soo dhaweeyo caasimadda iyo meeshan magaalada ah waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed waxaad u dhaarateen qaranka waxaad qalabka u wadaan qalabka qaranka inaad difaacdaan waxaan rabaa inaan idiin sheego dad idin jecel walaalihiin ah hooyo iyo aabba idin ah iyo gurigiinna inaad timaadeen aad u dhaarateen sanaxna soo dhaweynta quruxda badan ee aad noo sameyseen waxaan u imaanay magaalo ciidanka jecel dadka jecel in wanaagga jecel gudoomiye mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenaa inaan soo dhawaaw ciidankana kulley waa ciidan aad u fiican disiplinkooda wanaagsan wax walba aan kala dardaarmanay deegaankan iyo dadkiisa iyo inay difaacaan u dhaartay waajibaadkii loo igmaday qaranka oo igmaday taliska xoogga dalka Soomaaliyeed oo igmaday si leeqaana inay ugu soo baxaan waa ciidan ay ka go'an tahay in degmadan deegaanka maalinta aan ka tageen ayadoo naloo faraxsan yahay aad iyo aad nalagu qanacsan yahay inaan ka tagno markii waajibaadkeen oo dhamaado rabaa in aan dhammaantiin idinku wargeliyo gudoomiyaha wuuna soo booqday wuxuu noo wadaa hadiyad yar oo xoolo ah ciidanka in loo xoolo qalo ay maanta hilbeestaan gudoomiye adiga iyo maamulkaaga iyo degmada dhuusamareeb odayaashiiyo dhaqanka iyo dadka dhallinyarada deegaanka ka soo jeeda dhammaantiinna waa idinka gudoonay xoolihii iyo maamulka dowlad goboleedka Galmudugba ciidankan ku hortaagan gudoomiye waa ciidan qaran oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 18aad ururkeeda lixaad waxaan aaminsanahay deegaankan ay maanta yimaadeen qaarkood inaysan u dhalan deegaan kale ay ka yimaadeen laakiin ay isku keentay danta qaranka waxaan filaa insha Allah soo taliya ururku sheegay maalinta waqti unbay noqon doontaa ee maalinta ciidankan halkan laga bedelo ilaan ciidanku meel ma wada joogi doono marba meela loo bedelaa laga bedeli doono dadka deegaanka oo dhahayo maamulkii degmada iyo maamulkii dowlad goboleedka Galmudug oo dhahayo Alla ilaahay ciidankeena laga bedelay ciidan wanaagsan ay ahaayeen inaan ka tagna rajaynayna insha Allah marka waxaan idin rajaynaa guul insha Allah gudoomiyaha ku soo dhaweynayna waana mahadsan tahay adiga iyo maamulkaaga iyo maamul goboleedka Galmudugna xoolihii aanoo wadeen geeli ahaa waa idinka gudoonay insha Allah